ururkii dhaqdhaqaaqa waniga Soomaaliyeed ee SNM waxa lagu xasuustaa ma ay ku suntan yihiin halgamayaal dadka iyo dalka u kacay xilli adag oo lagu jiray xaalad geeridu nolosha dhaantay SNM waxay ahaayeen halgamayaal halis badan u soo maray Soomaaliland kuwaas oo mahlaka nafahooda u galiyo una soo huray wax kasta oo nafahooda ugu horeysa taasi oo u yeelan siday dadkooda ugu noolaan lahaayeen xorriyad iyo dimuqraadiyad waa dharaara la soo maray oo mudan xusuus iyo in la xuso kuwii dhab u wada lahaa midhaha guusha maanta lagu naaloonayo halganka rag badani maanta u hurdaan xabaalaha waa mid ka dhashay markii dowladdii la wada yegleelaya Soomaaliyeed isu bedeshay dad qalata ku dhaashata dhiigga shacabkeeda iyadoo aan loo aaba yeelin cidnaba wixii saawa saawa dhacay ee dhiiqubadiiyo dhib lahaa waa kuwii dhalay in ninkii geesiga ahaa dhinaca dhulka dhigi waayo oo gogosha diido waxaa xilligaa kacaankii jambiga furay raggunimo geeri dhaafsaday waxaa duurka galay shuhadadii ugu horreeyay xaqudirirka ahaa shacabkii loo yaqaanay gobollada waqooyi oo ahaa kuwii cidhibtirka iyo xasuuqu uu ku socday ayaa mar qura isu wada bedelay naftii hore halganka maalinkaasi bilaabmayna waxa uu qaatay sannado badan waxaana lagu afgambiyay awooddii afrika ugu weyneyd oo ahay dowladdii milatariga ee kacaankii quwaddeeda isu adeegsatay wixii dhacay ka warrankeeda waxaa ka horreeya siday wax u dhaceen waana ta ugu horreysan kaga hadlayna warbixinteenna koobaad ee maanta waxaad in badan maqashaa taariikha ku saabsan ururkii SNM iyo halgankii dheeraa ee Soomaaliland lagu xoreeyay haddaba xogtan kooban waxaynu isku weydiin doonaa su'aalo ay ka mid yihiin siduu halganku ku bilaabmay yaa bilaabay yaa ugu badnaa halganka yaa bixin jiray dhaqaalihii ugu badnaa ee dalka lagu badbaadiyey yaase lahaa biladaha geesiga dadku kamay wada madhnayn halganka balse waxay ahaayeen kuwa ku kala mudan keenida u dhimashada iyo dhibka dhiidhiga lagu naaloonayo midhihiisa in ka badan 30 sano kadib xorriyadda iyo nabadda ay Soomaaliland maanta wada harsanaysa taasoo ka dhigan midho ku baxay dhiigga geesiya xabaala haatan hurda sida ku xusan taariikhaha loog yahay taariikhaha la xabaala ama la qariyo deegaanka qirra iyo bulshada uu ka soo jeedaa waa kuwa ku xusan cidana la xisaab ahayn bilow ilaa dhammaad halgankii SNM iyo magacyo weyntiisi markii cadaadiskii xukuumaddii kacaanku tira beelay markii caadaysteen cidhibtirka beelaha waqooyi ayu halgankii ugu horreeyay bilaabay raggii ugu horreeyay ee tallaabay ee bilaabay halganka ka hor afartii sarkaale uu ka mid ahaa maxamed kaahinna waxa hogaaminayay oo ahaa ninkii ugu horreeyay mujaahid maxamed cali dagaalkii ugu adkaa waxaa galay dadka uu deegaan ahaan ka soo jeeda cabdiraxmaan qir waxaana ka mid ahaa 83-kii jabintii jeelka mandheera waxaa ciidanka ka soo diray gaashaame maxamed kaahin waxaana howlgalka iska lahaa lahaw naxariistay mujaahid 6-laysaga ayaana jabiyey jeelkii halista badnaaya mandheera ciidanka halkaasi galay ayaa u badnaa isla deegaanka uu ka soo jeeda qiro halka baaqiga kale ee ciidankuna ay ka soo jeedeen deegaanka maxamed kaahin waxaanay ahaayeen labadaasi deegaan oo soocan cidita rixin dagaalkii buuragalka waxaa qayb ka ahaa mujaahid maxamed cali afduubkii diyaaradda 84-kii waa bishii noofembar ee labada nin ee fuliya ayaa ka soo kala jeeday deegaanka qirra iyo bariga magaalada burco 83-kii waxaa la qaaday weerarkii lagula baxay in askar waxaana lahaa weerarkayna kood buro waa mujaahid ka soo jeeda isla deegaanka qirro iyaga ayaa hogaaminaya halgan kasta oo qaraaraya 85-kii dagaalkii weynaa ee lagu qabsaday bisiqana waxaa hogaaminaya mujaahid axmed mire 72-kii may 88-kii ciidankii burco galay waxaa watay isla mujaahid axmed mire 72-kii may 88-kii mujaahid maxamed cali ayaa jabiyey jeelkii mandheera waxaanu ka soo daayay maxaabiis badan oo dulmi u xidhna maalintii kale ee xigtay waa guulay isxige 29-kii may 88-kii mujaahid xuseen dheera ayaa galay cadaad laywaan u qabsaday 17-kii oktoobar 84-kii dagaalkii lagu qaaday burca dowley lixla ayaa hogaaminayay waxaanu ahaa weeraraad u halis badan waana dagaalkii uu naftii hore lixla ku shahiiday dharaartii uu lixla shahiiday waxaa BBC-da waraysi siiyey siilaanya waxaana hadalladiisii ka mid ahaa SNM waa wada lixle siilaanya isagoo arka daaqadda ku bannaanaatay maalinta isagoo arka eergo-aanka uu joogo isagoo arka in SNM agoomowday ayuu ereygaa u yidhi bal inuu baaqiga SNM ugu laab qabooto iyo in halgankii dheeraa ay muddada dheer ku jireen aanu noqon mid fashil lagu soo afmeero beelweynta uu ka soo jeeda cabdiraxmaan cirre waxay ka dagaalamayeen dhammaan deegaamada xuduudka iyo xuduudka ka hooseeya waxaanay ahaayeen dadkii ugu tirada badnaa ee ka dagaalamaya dhammaan deegaamadii dagaalada ugu adkaa ay ka socdeen waxaana ka mid ahaa belidhiig 29 bisiqa buuhoolle ine guuxa taraweyne qool bullaal toon iyo deegaamo kale oo tiro badan waxay ahaayeen kuwii bixiyey hantidii ugu badnayd ee SNM guusha ku gaadhay waxaa ku fakhriyay tijaar badan oo deegaanka qiraa dhaafsadayna maalkoodii inay mar un helaan nololtii ay ku jireen dhaanta sawirka xogtani xambaarsan tahay oo weliba mid aanu soo koobayn haddana waxaad ka dheehan kartaa in halganka SNM uu ahaa mid cid gaari si gaara ugu suntanayd waxaad baqashay wuxuu ahaa tacabkii SNM cidda geysatay iyo kuwa aan la'aantood guuli dhalateen waxaad xog badan ka heshay wax in badanaad maqashay haddana moogan
كانت حتى وحي ليضا انطبيو حضرك تايضا ومضحضا كل مية وقانك وهي سومالي لان مدد الدورية تمانكي سنة ودن بي اي سيقارة وقدرين حسابتا معاركة اني قبان محبا سومالي وين وشيتك اللي قل لي يدقر تنقر وكلي يا عين اللي قل ريحتا كرسي قدالك دي قانك اي كسو تشدان معاركة والرأي فيسالي وضدك عنك قحض اللي واربحنتا وانا بيش الله هيد هلقانك قران انا فيا مال هركا وانا بيش وقب الله لان سومالي لان وحان اي دقان شن قبل وكم اذا لحظة قبل سومالي لان كوبانتي وبالترا هانا اكو دوات كلا بردت كدقا سومالي لان وانا دات كدلي حرية دا دي بدنا اتاقي ان لا اسكو دايا ان لدوسية تاريخ دا دات كي لها سيسك هلقانك ان مرار بدن لقب بين شغو تاريخ دا يا ان مهمل لقلية تعب كي دات كي قران لمدى صالك اودقي يا ان مركان لقو درا ان ايهين كو دوني وحي شري كدقا لمن دالكنا كحريين وادول ميجي سومالي وين يا ان مركان للا دونتو دولي نما اي هرا اوديدان يحضر لا انتا وحين وامد عرب ترايسا وناقية وضن نولان شيه ومدر هير سومالي لان